ciidan kaan inuu ka soo can yahay inuu ka duwan yahay ciidamada kale sababta uu ka duwan yahay idinkuna waa taqaaniin inuu goobtiisii ku adkaystay sahankiisii dirsado isku kalsoon yahay dad aan shalay aragnay oo odayaal iyo haween iyo dhallinyaro inay ku kalsoon yihiin inay laabtiinna inay ku seexdaan oo xataa dadkii shacabka ahaa markay arkeen ciidankooda inay dhiiradeen si ka duwan deegaamada kale odayaashii baan aragnay dhallinyaradii baan aragnay haweenkii baan aragnay arrintaas waxaa weeye runtii ciidankan sidaas waaye fariinteydu waxay tahay maanta annagu laba habeen waa joognay maalin dhow baan ka soo dhaqaaqnay wasil oo aan ku abaabulaynay muddo dheer ciidamo dhulkan halkan hortiinna oo khawaarijtu ay haysaan soo buuxiya oo idinla soo sima oo aagan gadaashiinna seefgareeya kadibna labada ciidan markay wada simaan ay u wada dhaqaaqaan meeshii kaleo hadafa ciidankaas waa soo diyaar garoobay kuwii baxdaa yimid shalay habeen hore waxaa yimid kuwii bacaadweyn ka soo jeeday horey waxaa u joogay ciidankii wasil joogay oo difaaca isku jiray waxaa jooga urur ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed afartaas ciidanba hadda waxay ku sugan yihiin logistikadii iyo waxyaalo yar bay sugayaan way soo dhaqaaqayaan taasi waxay keenaysaa in aagga mudug uu noqdo aagga khawaarijtu guulo laga soo hooyey iyadoo la og yahay setbacks xoogaa yaroo maaragtay niid xumaa meelo kale ay naga soo wajahday aaggan marka waa buuxsamayaa ciidankan marka fariinta madaxweynahan ka wado ciidankan wuxuu noqonayaa ciidan dowladda soomaaliya ay ku tashato ciidan gaar oo special ah ciidan meelaha maaragtay cadow ilaan dalkan cadowlaan ma noqonayo ciidan waxaa loo sameeyay inuu ilaaliyo calanka sofrenatiga madax banaanida dalka haddaad maqasheen ma ilaaliso baarlamaan ma ilaaliyo wasaaradii ma ilaaliso madax banaani dal ciidanka qarankaas ilaaliya weliba ciidanka militariga madax banaanidii dalka waxaa ugu weyn in diintiina laka qaatay oo si xun loo fasiray in dhulkii ugu badnaa ay qabsadeen ayaamihii sanawaadkii lasoo dhaafay laakiin sanadkan u dambeeya waxaa ku socday khasaaro weyn waad og tihiin waxyaalaha ciidankuna waa leeyah ciidan guul iyo guuldarro labadaba waa leeyah laakiin waxay tahay in la darso waxa keenay ciidankeennuna ma guuldarraysan hadda dagaalka u dambeeya kuma guuldarraysan waa diriireen dhulka ugu badan bay qabsadeen laakiin kooxihii munaafiqiinta kooxo munaafiqiina ayaa jira oo la sheegay qur-aanka lagu sheegay waidaa ra'aytuhum tucjibuka ajsaamuhum wa in yaquuluu tasmac liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum lcaduwu faxdarhum markaad aragtid kooxaha munaafiqiinta jirkoodu waa dad dhisan weeyaa la leeyahay ama qaarkood darajay leeyihiin ama maaragtay ha noqdo wasiir ama ha noqdo wuxuu rabo dad jirkoodu caafimaad qabo oo markaad aragtid muxtaram a u malaynaysid weeye muuqaalka sare markuu hadlana waa afmiinshaar wa in yaquuluu tasmac liqawlihim markay afka kala furaanna xikmadda ka butaacaysa waxay is leedahay muxuu ahaa laakiin ilaahay wuxuu yidhi ka'annahum khushubun musannada waa alwaax la tiiriyo oo bolola oo kale weeye hoosta hoose saasay ka yihiin humulcaduwu faxdarhum waa cadowga ka digtoonow asxaabta nebiga masaajidkay fariisan jireen munaafiqiintu asxaabtay tashwiishin jireen asxaabtay dhihi jireen maaragtay cududeenna saddex boqolo kun dagaalkii saddex boqol iyo afar iyo toban baa dagaalkii badar lagu galay ciidanka ka soo horjeedana kumaanku buu ahaa tashwiish bay la wareegayeen uma babac dhigi karno ma aadi karno uma dhowaan karno ilaahay waa tilmaamo marka saas ku tilmaamo wuxuu yidhi waa bolol afkaartooda iyo waxay xambaarsan yihiinba bolol weeye kooxahaasi xilli kasta haddayba nebiga la joogeen waana la joogi karaan annagana
وأنا لا جوي كران لكن وحال يري وعدو كدكتور هذا هم العدو فاحذرهم كدكتور هذا وعربنا هنا نعيد كفرنا وحاس تشويش كلو ريجيا إن لقى الدكتور هذا إن لقبته إن ليرى هذا رالي هو خوارج نكي أوينا درات بان وسل ونويم هل كان بيرتي سي إذا قبته هل كان والله قرتا ليرى ينتهي قرقي سي باش أنا كويا لو كنا راح يسنجري نين أباب البدن عيد ماذا وعوها نين عيد ماذا وليبا وبدن دراويش تيو iy dadka deegaanka wuxuu halkaan bay dadkoodan u keenay jiray gaalkacyo ka keenay jiray deegaamada kala duwan ku keenay jiray ninkaas waddii la yiraahdo lacag bishii markuu u yiraahdo 10,000 waa tuur jiray lacag uu haysto haddii tahay mansab mansab uu haysto oo ninka ku xigeenka ugu guud buu ahaa oo deegaankan mudug kii asaga ka sareeyayna galgaduud baa loo qaaday suu noo sheegay asaga uu sareeyay markana marwan buu ahaa منصب هدي تانا وهست مع لعج هدي تانا وهست حرية وحاس ولم بو أمر جري لكن استجا إرادة ديس كوسو جوستي كويمت وحونا بحيي حق رنتي حقتو بحيي ملايين لعج لما سيستو ملايين لعج لما سيستو ماشي وحوي آد بي قلق الحقن وجره مالي حتى يوجور لهيان مدوك تان وي على ما يستنبو يري وبيه وعي كل داميان قال هرير اير يديسا عيدا كهل كان كسو جبا و عيدا كودا نمان كاس وحي اسكو دياريان اما ينيس ديبان مالك السنة واركتين بحدي اسكو ديبايان هل كان اسكو سو ديبان وسلبة اسكو ديبايان قارنا دي لما واركيه انت بابور كريستان بي فرحدين نمان كاس غلغل حوغن ايا دحدو دا كجرة نكاس هاد حوكتي سي ايو دي داد خبرا او ماشو بريشك لغو قامين ايو ايا ايو جوغا هاد وحولي يهي حوكتاس ام بحيو نمكاس بلنا لما جوي كران واسكا عيدا واكتري دونا هل كان مردوكتو لكن انا ايدي شاقوة نمكاس ان تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون هادي هاد حنون سنة إيجا حنون سنة إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون ويحنون سريان كما تعلمون سيدا دو حنون سنة سينو كلي أيا خسارة إي اللوسي أيو أيجا نسو قارية وترجون من الله ما لا يرجون هل كاسوا ما شروا كلا بحي وحد إلهي كر جيني سين جنو لكن إيجا كمر جيني يان وانما كاس خوارج ساعة علماء شاكتي أهل النار ككوة دو وينيهن والنبي يري طوبى لمن قتلهم وحال لي باني قفك يدله اما اي دلان واهل الجنه هو نبك مركز سداسه ودبيشدان عيدن كان وحو مدن يحي مانت سداس ان شيغنا ان شاء الله ان او كدلعه سغنانتس عيدن سدا لا شيغي السمع والطاعه والثبات واوام كلا قادشدا اوامرته een ismaqalka iyo sugnanta sugnanta waa sugnanta waa la amaanay sugnanta ciidanku inuu qalbigooduna sugan yahay meesha ay joogaana ay ku sugan yihiin way aad iyo aad baa u maasantiin waa wada joogeyna maalmahan waxaan isku ognahay dalkaan waa u dhaaraten sida hadda wiilkii dhalinyarada hawsha oo halkan ka sheegay bad iyo birri cir iyo dhul saxaro iyo lama degaan iyo meel qabow intaba buuro intaba waxa weeye ciidankan ciidankii lagu talagalay loo soo tababaray weeye ciidankaas waxa la rabaa sumcadiisana inuu ilaalsado waa la dhintaa waa la noolaadaa laakiin sumcadda lama gadi karo ma laguma gadi karo sumcad baa leedihiin waa idinla joogeynaa waxaana soo dhaqaajinaynaa annagoo halkan jooga ciidamadii kale wasil jiray waa soo dhaqaaqayaan haddii ilaah yiraahdo logistikadii maanta gaaraysay wixii maanta loo gaaro habeen hore qeycad waa isku dirirayaan baa la yiraahdo waa ayaga waa kala shakiyay qayb kale inay fakato waa inay fakanaysaa sidoo ninka odaga sheegay meeshaas xoog baa lagu hayaa dadkii arrintaas marka ugu dambeyntii waxaan rabaa marka ciidanow sumcaddaas aan ilaalinno waa idinla joogeynaa habeen madow aan wasiil ka soo dhaqaaqnay dadkii oo leh anteena la damiyey ha bixinina subaxii baxa waxaan tijaabinaynay bal waxa la sheegayo habeen
bal waxay sameyn karaan de waan la siqaanaa anagu qeycadaasan saddex bilood iyo bacad weyn ilaa iyo camaaran soo qabanay caada halkaana ayaan sahankeenno anigu laba jeer baan imid caad sahankeenna uu yimid arrintaas marka waxaan rabnaa ciidankaas waa isla soo simayaa aagga mudug aagga mudug aagga mudug baan leena aaggan waa aagga ugu adag inuu noqdo waxaana rajaynaynaa madaxda dalku inay yimaadaan halkan oo ciidankeenna ay la qaybsadaan noloshay ku nool yihiin sidaasaana ku joognaa lama tegayo ilaa aan aragno guulo xaqiiqooday ciidankanu yeesay isdhigana ilmaha yarka meelahan bacadka laga sheegayo dee kuwaas in la soo afjaro weeye aniga xitaa diyaar baan ahay markaas inaan israacno aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidankan wuu farxayaa sida qaranka soomaaliya ugu farxay joogitaankooda ayaad farxaysiin idinkuna waa mahadsantihiin waa isla joognaa